hay-adda cuntada adduunka ee dw f b ayaa ka digtay in dagaalka ka socda suudan oo halis ugu jiro inuu abuuro dhibaatadii ugu darnayd ee macaluula waxayna haatan sheegaysaa inay ugu dambayn ku guulaysatay inay cunto gargaar ah oo baahi weyn loo qabay geyso gobolka darfuur oo taasoo noqonaysaa gargaarkii ugu horreeyey ee halkaasi la geeyo mudda lix bilooda hay-adda cuntada adduunka ee qaramada midoobey ayaa sheegtay in ilaa laba kulan yo oo gaadiid ahi ay ka soo tallaabeen dhidhaca xadka dalka jaad oo ay soo gaadheen gobolka darfuur dabayaaqadii toddobaadkii hore kuwaasoo siday cunto gargaar ah oo loogu tala galay ilaa rubac milyan qof oo ku nool waqooyiga galbeedka iyo bartamaha darfuur hay-adda cuntada adduunka ee w f b ayaa sheegtay in hawsha gargaarka la gaadhsiinayo darfuur in dib loo dhigayay muddo dheer hase ahaatee ugu dambayntii la fasaxay kadib markii wadaxaajood dheer lala galay dhinacyada ay khusayso tan iyo markii uu bilowday dagaalka suudaan muddo haaatan sanad laga joogo waxaa qaramada midoobe ay sheegtay inay ku barakaceen in ka badan siddeed dhibic shan milyan oo qof taas oo lix dhibic shan milyan oo ka mid ahi ay ku sugan yihiin gudaha dalkaasi hay-adda cuntada adduunka ayaa sheegtay in siddeed iyo toban milyan oo qof haatan ay qarka u saaran yihiin macaluul halka sagaashan boqolkiiba ay ku sugan yihiin gobo ay adag tahay in la gaadho